marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ergeyga gaarka ah ee UN-ka ee Soomaaliya oo maanta nagu soo booqday magaalada garoowe. waxaan runtii ku faraxsanahay in uu kulankiisii ugu horeeyay ee ka baxsan magaalada Muqdisho uu halka uu ku nugla yeeshay, taasoo runtii aan u aragno arrin muhiim noo ah annaga. waan uga mahadcelinaynaa. runtii waxaan yeelanay kulan isaga iyo wafdigii la socday iyo aniga iyo wasiirada ila joogay ku saabsan dhammaan howlaha UN-ka ay Soomaaliya ka wado, gaar ahaan Puntland ay ka wado, isugu jira dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimo iyo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca siyaasadaba. waxaan si wanaagsan uga wada sheekaysanaa arrimo muhiim ah oo muhiim u ah geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa mustaqbalka dowlad midaysan oo midnimadii Soomaaliya ilaalisa, sidoo kale federaalka nidaamkiisa horumarisa. waxaan ku faraxsanahay Puntland doorka ay ka qaadato dhammaan nabadaynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya muddadii dalku uu xaaladda adag ku jiray. waxaan sidoo kale u caddeyn inaan weli diyaar u nahay inaan kaalinta nagu habboon aan ka qaadano geedi socodka loogu jiro Soomaaliya in ay meeshii hadda joogto meel ka fiican gaarto. waxaan u caddeynay inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow inaan la yeelano dhammaan hay-adaha UN-ka runtii uu hadda mas-uulka u yahay. si wanaagsanna usoo wada shaqaynay. haddana aan jecelnahay in qaybaha ay ka shaqeeyaan oo dhan si wanaagsan oo dhow aan ula shaqayno. arrimaha u badan runtii dhinaca waxaa ka jira dhinaca amni darrada maaragtay daacish al-shabaab ay dalka ku hayaan, ama khilaafaadka Puntland iyo Somaliland ka dhex jira, ama guud ahaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka muddadii u dambeeyay ka dhex jiray, sidii loo yareyn lahaa khilaafaadka, sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyin ka dhasha khilaafaad siyaasadeed oo sababa dib u dhac horumar dhinaca bini'aadamka ah iyo midka siyaasadeedba. waan ku faraxsanahay. waan ku soo dhawaynaynaa runtii. waxaanan rajaynaynaa wada shaqayntii hore mid ka ballaaran inaan la yeelano, maadaama runtii uu yahay nin ku habboon marxaladan oo aqoon badan u leh geyiga Soomaaliyeed iyo geeska Afrika. waan ku faraxsanahay. waan soo dhawaynaynaa. waana mahadsanyahay. Good afternoon, and thank you very much, Mr. President, for your warm welcome to me and my delegation today. I'm pleased to have visited Puntland and engaged in a very constructive meeting with President Said Abdullahi Mohammed Deni, along with members of his cabinet. After spending my first 2 weeks in Mogadishu, where I have had excellent initial contact with the federal government of Somalia leadership, this is my first visit as Special Representative of the Secretary General, my first visit to a federal member state. And we began with Puntland as it was the first federal member state to be founded. And I will continue now with visits to other federal member states in the coming weeks. The UN family is widely engaged in a number of activities in Puntland, ranging from good offices to support for conflict resolution, to emergency humanitarian assistance, to medium and long-term development programs. UN missions, agencies, funds, and programs have supported the efforts of Puntland authorities for many years in developing institutional capacity, strengthening the rule of law, improving livelihood sector development, facilitating political reconciliation and conflict resolution, promoting security sector reform and human rights, among many other issues. I'm pleased to be accompanied today by the country director of the World Food Programme
Laurent Bukera, and also by the head of office of OCHA Somalia, Justin Brady, along with members of the UN family based here in Puntland and other team members from Mogadishu. And we look forward to continuing to work together as one UN for the benefit of the Somali people, the people of Puntland. We're looking forward to working with the people of Puntland and the federal member state administration in order to implement the UNSOM mandate and the programs of UN agencies more effectively. And this includes our efforts to support inclusive dialogue among the federal government of Somalia and the federal member states. President Deni and I also discussed the long-standing dispute in the Sol and Sanag region and the sporadic fighting that has occurred in the vicinity of Tukarak in recent months. This has heightened tensions in the area, and I urge the leaders of Puntland and Somaliland to pursue a peaceful resolution of this dispute. I look forward to our continued close collaboration with the Puntland authorities throughout my tenure as SRSG, and I look forward to enhancing the work of the UN in support of the Puntland people. Thank you very much. Mr. President, thanks so much for your very warm welcome and for receiving my team. I appreciate it.